qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa dhigay dibadbax cabasho ah, waxayna isugu soo baxeen degmada Beled Xaawe ee gobolkaasi iyaga oo socdaal ku tagay agagaarka xadka dalka Kenya. Dibadbaxan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid looga soo horjeeday in la boobo doorashada kuraasta 16 kursi ee taala magaalada Garbahaari ee gobolkaasi. Shacabka dhigayay barnaamijka oo ahaa kuwa careysan ayaa ku qeyrinay erayo ay ka mid yihiin musuqmaasuq dooni mayno, dollar qaate dooni mayno, iyo erayo kale. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay wariyayaasha ayaa ku eedeeyay maamulka Axmed Madobe oo garab keelaya dowladda Kenya inay hortaagan yihiin doorashada gobolka Gedo. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in Garbahaari ay nabad tahay isla markaana ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ahi. Ugu dambeyn, dibadbaxayaasha ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka iyaga oo ka dalbaday in aysan u hoggaansamin go'aanka maamulka Jubbaland. Doorashada Garbahaari ayaa waxaa hareeyay muran xoogan iyadoo oo weli ismariwa uu ka taagan yahay sida loo wajahayo doorashadaasi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda ayaa ka sii dartay markii dhowaan Jubbaland ay shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin Garbahaari oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda gaashaan dhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee midooda Afrika Danjire Bankole, kaasoo haatan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo faahfaahin ka bixiyo kulanka ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo miro dhal ah uu la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo Danjire Bankole. "Waxaan kulamo miro dhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee midooda Afrika Danjire Bankole," ayuu yiri wasiirku. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kulankooda ay diiradda ku saareen laba arrimood sida ammaanka dalka iyo howlgalka cusub ee ururka midooda Afrika ee AADMIS. "Waxaan ka wada hadalnay amniga guud ee dalka, kan doorashada, iyo howlgalka cusub ee midooda Afrika ee AADMIS," ayuu raaciyay wasiirku kadib qoraal uu soo saaray. Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda nabadda iyo ammaanka ee midooda Afrika ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka oo si kala gooni ah u qaabilay wafdigan ka socda ururka midooda Afrika oo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Si kastaba, wadahadallada dowladda federaalka iyo midooda Afrika ayaa ku soo aadaya xilli haatan lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadashay xiriirka gaarka ah ee ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyay qaadayay tallaabooyin ay ku hormarinayaan xiriirka labada dhinac. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha Ambassador Cawaali Cali Kulane oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada labada dhinac iyo xiriirkooda ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ay cambaareynayso sida ay Taiwan ula dhaqmayso Somaliland iyo wadahadallada u bilaabmay. Cawaali ayaa shaaca ka qaaday in ay mar waliba u taagan yihiin ilaalinta madaxbanaanida qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. "Waxaanu cambaareynaynaa qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaanu mar walba ilaalin doonaa madaxbanaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaalida hadday tahay Taiwan ama cid kaleba," ayuu yiri safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Taiwan ay u aqoonsan yihiin gobol ka mid ah Shiinaha, isla markaana tallaabooyinka uu qaaday horseedaysa xasilooni darro ka dhaca gobolka. "Habka Taiwan waa mid aad looga nooxo marka laga eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo xasilooni darro ka dhacda gobolka, iyada oo la sameynayo xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni oo goosad ah," ayuu sii raaciyay Danjire Cawaali hadalkiisa. Dhinaca kale, safiirka ayaa koor yimid heshiiska kheyraadka ee ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay mid waxba kama jiraan ahi. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha ayaa sidoo kale xusay in aysan ogolaan doonin in Taiwan ama cid kasta oo isku dayda in ay dhacdo kheyraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ahi. Somaliland iyo Taiwan ayaa sanadihii u dambeeyay xoojiyay xiriirkooda, waxayna labada dhinac gaareen heshiisyo dhowr ah, walow Soomaaliya iyo Shiinaha ay ka hor yimaadeen tallaabooyinka ay qaadeen labada dhinac, gaar ahaan xiriirka tooska ah oo ay samaysteen. Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay xilliga la qabanayo doorashada 6 kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay deegaan doorashadoodu tahay gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay. Guddiga Siid ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan qabashada doorashada 60 kursi oo kale ah: hoob 275, hoob 230,
هو بقول سيدتني يا سيدة هو بقول تدباتني يا سيدة هو بإبر كونتون إيو هو بلاب بقول كونتون يا سيدة قرار كسو بحي قدقا يا لغوشا غيه إن كودا بيشا ماج لسو قد من دون إرقادا كدبنا لسين دون توبروكو سابسان دور شدا sidoo kale gudiga ayaa sheegay in diiwaangelinta musharaxiintu ay bilaabaneyso labada bisha kadibna 3da maaj la qaban doono doorashada 6da kursi ee la sheegay hadaba ayaa ku fadhiyay 6da kursi hoob 275 waxaa ku fadhiyay sheekh shaacir sheekh maxamed xasan hoob 230 waxaa ku fadhiyay baarlamaanka 10aad professor abdullahi aadan ibraahim ibi halka hoob 183 uu ku fadhiyay sandheere maxamed iftin هو بقول تدباتن يسيدات بارلوان كي تبناد وحا كفر ديه حسن علي محمد أمر دنبه وها وزير كي هوري ايقاشان ديه سوماليا هو بكونتن وحا كفر ديه عبد الوهاب وغاس حسين وغاس خليف وها وزير كشتقاد ايه رمها بلشدة سوماليا قبل بقول كونتن يسيدح بارلوان كي تبناد وحا كفر ديه حلبان سمرا إبراهيم عمر طلابادن ايا وحا اي قيب كتاي فلنتا هبالانتي وقدن بيسي اقولها ودا تشيكا قران oo shaaciyay in doorashada baarlamaanka la soo gabagabeyn doono 15ka bisha soo aadan ee maaj sanadkan 2022ka dhaca kalena ciidamada amaanka ee dowlada Soomaaliya gaar ahaan kuwa booliska ayaa howlgal culus waxa ay ka sameeyeen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho kaas oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha amaanka duuriya howlgalka ayaa waxa si gaar ah looga sameeyay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir iyadoo lagu soo qabtay maanduuriya iyo dadkii ka ganacsanayay dadka la soo qabtay waxaa ka mid ah haweenay 80 sano jir ah oo iibinaysa xashiish balse waxa ay sheegtay in ay u geysay daruuf haddana ay iska dhaafi doonto taliyaha saldhiga degmada Xamarjajab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka ay qaadeen iyaga oo fulinaya amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir inaga oo fulinayna amar ka soo baxay madaxda dalka waxa aan ku dhaqaaqnay howlgal aan kula dagaalamayno walxaha maanka dooriya howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallo ballaaran oo ka socda 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayuu yiri taliyuhu dhankiisa gudoomiyaha maamulka Xamarjajab Muawiye Muudey oo ka hadlay howlgalka la sameeyay degmada ayaa waxa uu soo dhaweeyay wuxuuna markaasii sheegay in uu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga isa gudoomiyaha maamulka degmada Xamarjajab Muawiye Muudey oo ka hadlay howlgalka laga sameeyay degmada ayaa waxa uu soo dhaweeyay howlgalkaasi wuxuuna sheegay in uu sii socon doono si loo xaqiijiyo amniga dhawaan duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay in ay laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha isaga oo sheegay in dadka isticmaala ay ka halis badan yihiin kooxaha kale ee qaraxyada iyo dilalka ka geysta magaalada Muqdisho sida uu hadalka u dhigay si kastaba muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa xoojiyay howlgallada lagu sugayo amniga maadaama lagu jiro doorasho ayna soo bateen falalka amni darrada ahi ugu dambeyntiina ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Qatar soona qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheikh Xamed bin Jaasim Al Thani ayaa bixiyay wareysi hadalheyn xoogan abuuray kaasoo ku soo aaday maalmo kadib markii Fahad Yasiin Beledweyne loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra'iisul wasaare Al Thani ayaa carabka ku dhuftay in ay jireen wariyaal carbeed oo jawaasiis u ahaa waddankiisa hooyo ee Qatar kuwaasoo hadda qaarkood xildhibaano ka noqday hadalalkooda si ay qayb uga noqdaan hay'adaha ugu muhiimsan laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo isla xisaabtanka waxaa jiray wariyaal ku jiray beerolkeena lacag ayaan siinaynay qayb ka mid ah hadda waa xildhibaano qaarkood waa wadaniyiin waan aqaan dalal badan ayay joogaan lacago ayaan siinaynay ayuu yiri ra'iisul wasaare hore ee Dooxa waxa uu xusay in sanad kasta ay qaarkood wariyaashaasi lahaayeen gunnooyin dheeraad ah iyo adeegyo u gooni ah si ay u fuliyaan danaha gaarka ah ee Qatar ka leedahay dalalkooda siyaasad ahaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba Sheikh Xamed bin Jaasim Al Thani wuxuu sidoo kale Sheikh Xamed bin Jaasim Al Thani wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay inay jiraan dawlado carbeed oo sidaasi si la mid ah sameyn jiray si ay wariyaasha ku hadla luqadda carabiga ah u adeegsadaan helida xogo gaar ah arintan ayaa hadalheen xoogan abuurtay waxaana si weyn loola xiriiriyay Fahad Yasiin oo la rumaysan yahay in uu muddo dheer si hoose ula shaqeynayay sirdoonka dalka Qatar isla markaana dhawaan loo boobay kursi baarlamaan inkastoo aan weli natiijadiisa la ansixin